dawladda waddanka turkiga ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u samatabixin lahayd dadka ay saameeyeen dhulgariiryadii ka dhacay waddankaasi loona samatabixin lahaa madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyip erdogan ayaa isniintii waxa uu dalbaday in laga cafiyo dib u dhacyada samatabixinta xilli uu booqday mid ka mid ah goobaha uu sida daran ugu dhuftay dhulgariirkii dalkaasi ka dhacay bishan horaanteedii Erdogan oo raadinaya muddo xileed kaleeto oo xilka madaxweynaha kadib 20 sano oo uu awood hayay ayaa dhaleeceyn xoogan waxa uu kala kulmay dadka ka badbaaday dhulgariirkii ee magaalada Adiyaman ee koonfurta bari ee waddanka Turkiga. Doorashadii 2018-kii madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si xoogan mucaaradka ugu garaacay gobolkaasi bari. Saameynta ba'an ee dhulgariirkii iyo weliba cimilo xumadii awgeed ma aanan awoodin in aan sidii aan rabnay uga shaqeyno magaalada Adiyaman maalmihii ugu horreeyay raaligelin buuxda ayaana ka bixinaya arrintan ayuu yiri madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo dadka shacabka la hadlayay dhulgariirkii 6 Febraayo ayaa Turkiga waxa uu ku dilay in ka badan 44,000 oo qof halka kumanaan kalena ay ku dhinteen dalka deriska la ee Suuriya ee ay colaaduhu halakeeyeen wakaaladda wararka AFP 10-kii Febraayo waxay warisay carada dadka Adiyaman ee ku wajahan dawladda waddanka Turkiga iyo xukuumadda uu hoggaamiyo Erdogan qofna ma arag ilaa iyo 2 duhurnimo ee maalinkii xigay dhulgariirka waxa xilligaasi sidaasi AFP uu sheegay Mahmud Yildirim oo degan Adiyaman dawladda malahan qaran malahan boolis malahan askar malahan ceeb idinku dhacday waad nagu fiirsateen dhibaatada ayuu yiri Mahmud Yildirim dhulgariirka ayaa yimid xilli uu Erdogan sii helayay taageero isla markaana ay sare u kaceen shacabka ku qanacsan hawshiisa kadib muddo hoos u dhaca ku yimid sababo la xiriira xasarada dhaqaale ee sanadkii tagay waddankaasi saameynta ba'an ku yeelatay wax yar kadib markii dhulgariirka uu dhacay Erdogan ayaa waxa uu qirtay gaabis dhanka dawladda oo ku aadan sidii ay ula tacaashay musiibadii waddankaasi ku dhufatay in badan oo ka mid ah wadamada caalamka ayaa gacan ka geystay waxaana ugu dambeeyay dawladda Jabaan oo dhaqaale xoogan ugu deeqday Suuriya iyo Turkiga si loo samatabixiyo dadkii ay dhibaatadu gaartay madaxweynaha waddanka Turkiga oo xitaa doorashadiisii kasoo hormariyay xilligii loogu talagalay sheegayna in bisha May ay dhici doonto doorashadu halkii ay markii hore ku aadanayd bisha 7-aad ayaa hadda waxa uu la kulmayaa culays iyo cadaadis la xiriira sida ay dawladdiisu uga jawaabtay laakiin hadalkan madaxweynaha waddanka Turkiga kasoo yeeray inta badan aan looga baranin madaxda caalamku in ay qirtaan dambi ay shacabkooda ka galeen ama gaabis ku yimid dhinaca awooddooda iyo sidii ay dawladdaasi wax u qaban lahayd ayaa waxaa loo arkaa sida ay dadka qaarkood sheegayaan in madaxweynuhu ku raadinayo taageerada dadka shacabka ee gobolkaasi sidii ay 2018-kii ugu dadaaleen si la mid ah si ay ugu dadaalaan doorashada soo socota iyada oo dad badanina ay leeyihiin arrintani maadaama ay musiibad dabiici ah ahayd wax badan kuma yeelan doonto oo saameyna dawladda laakiin mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn u buunbuuninaya iyaga oo uga faa'iideystay dhibaatada dhacday iyo weliba sida ay dawladdu uga jawaabtay arrintaasi madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa wadamada caalamka inta badan uga mahadceliyay sidii ay u garab istaageen dawladdiisa iyo shacabka waddanka Turkiga dadka Turkiga waa ay ku kala qaybsan yihiin qaabka ay dawladdu arrintan u wajahday marka laga reebo dad kooban oo xamaasad iyo dhibaatada iyo culayskii soo gaaray darteed si adag uga falceliya warbaahintan ula hadlay weli waxaad moodaa in taageerada xisbiga AKP iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Erdogan ay weli taagan tahay.